injineer maxamuud saale cabdi iyo wafdi ballaaran uu gaabinayo musharaxu ayaa kormeer ku soo gaalaabixiyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada garadiga galbeedka gobolka sanaag musharaxa iyo wafdida ayaa meesha ay tagaan si heer sare ah loogu soo dhoweynayey ibka oo ruxaya calanka labada midableh ee kulmi iyo boorar badan ay ku sawiran yihiin xildhibaan maxamuud saale cabdi iyagoo ay shicibka ku hadaaqayeen hadallo kala duwan oo ay ka mid tahay maanta waa maalintaadii ee maxamed soo dhowow dhankoodana waxay sheegeen deegaanada uu soo maray wafdida iyo musharaxu inuu u dhagan nuglaa musharaxu haddana hadduu alle ku guuleeyo inuu ka sii kordhinayo waa lafdhabarteenna waa xusbeenu soo maalay in badan baynu waxqabadkiisa u aynay haddeerad ciidamadeennibaba ka sharxan maxamuud saale cabdi waa hogaaminaya dee waxay inoo ballana xusbiga kulmihii inaynu codka siino baa inoo ballana waa kulmihii halaynu dee waxaan rabnay oo in badan baynu wadanay anigana waxay kaga filaatay xusbiga kulmihii magacaa keliya kaga filaato berigii la soo sameeyey ayaan ku dhashiyey meeloo sidiiba ugu dhegsan yahay degelka badan ee loo kala raro heera nafuma laha waxaynu isku ognahay heer qori dheero oosbahada leh xusbiga kulmiye baynu isku ognahay iyo axsaabta la socotay maxamuud hogaaminayo kiise waa burushkaas oo nin kastoo xigtaa waa marmarinaynaa laakiinse codkiinu waxay ila tahay astaanteena iyo calaamadeena iyo bartilmaameedeenu waa kulmiye qalbi furan iyo laab furan iyo niyad furan baanu idin haynaa soo dhowaada niyaddeeda iyo hamiyadeedu waa idinka waa kulmiya waa xusbi xaakinka xusbiga xusbi xaakinka kulmiya waxaa kusoo wada sanada sanaka waxaa si waxaan baanan u mahambaliyeynaynaa dee codkuna waa sile waxaa weeye dee xusbiga nabadna waa xusbi xaakinka kulmiye kulmiyada dee nagu leeyahay maxamuud saale cabdigoodu leela marka hore waxqabad buu inoo qabtay degmada deesayr uu ku sintay waa ninka horeeye dhagax dhigay ninkii horeeye dhagax dhigay iskoolka aanu mureysa iskaqayno kii ka bilaabay inay deesayeyo aamiyadda markeena inoo bilaabay ee maantana inoo haya war codkaasiinu socodka waanu soo dhaweyna waxaan kusoo dhaweynaa gabo furan laabo u furan gabo furan niyo wacan soo dhawada u leenahay magaadu waa magaadeennii codbaa laysu hayaa waa la isu bayey ilaa shalay saxadkaa laga taagnaa saa kale waa la isu bayey waanu idin safraynaa intaa dadku waa idin safray hadda waanu soo dhaweynaa codkana waanu isinaynaa assalaamu calaykum xusbiyo hore waa noo yimaadeen dadku markaahan dee xumaan ku hadlaynin anigu kollay waa joogayo ma aan tegin kaan dee jeclaawan baan haddii labeed maa sugayey waa ka yimi waa xusbiga talada haya waa xusbiga macaankiisa la helay waa xusbiga dalka ka soo tariyey ee somalilandara waa la hubaa ay sugaynayba waxaanu idiin sugaynay waa codkaanu isiinaa meesha dee maba nibaadneen waynu soo dhaweynaynaa si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa waxaa tihiin dee xusbigii talada hayay ee mudnaa soo dhaweynta haddaanu nahay tuulada fadhiyar si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa kaliya laabaan idinku soo dhaweynaynaa waayo reer gudeel waad aragtaanoo dee cidiguma maqna rag iyo dumarba waa la joogaa waxaan leeyahay waxaweye xusban waa xusbig xaakinki weeye waa kii somalilan ku nabadii caamaar nin waliba ha ahaayo marba meel ha isu taagay xusbigii dhudubaha u taagay somalilan nabadgelyadeeda iyo waxqabadkeeda weyn aynu ku caanbaxnay inaynu xusbiga aynu haysanno aynu hogaamino waxaan ku yihi waxqabadkiisa iyo waxtarkiisaba aynu ilaashanno waa ku nabad iyo caanmaal maantana waa maanta wayaacaya haddana waxa weeye ujeeddadu waa meelun haddaynu reer qori dheere nahay dee xusbiga kulmiye ee xusbi xaakinka ah ee uu hogaaminayo maxamuud saale cabdi uu hogaaminayo ee waxqabashadiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo injineernimadiisaba laga warramay intaba aada og tihiin xoolaha neefka ugu biyo neefka curadda isku mid ma aha neefka curadda abaynu jecelaho nana wallahi qaarintaas waa tii wacnay isagu wuxuu qabtay waa loogyo waa nin curada oo waxqabadkiisu uu curad yahay ninuu gub maaha
dadka wada hadal soo baxay ka joogi doona ee dalka wax u qabanaya dadka wax u qabanaya aynu wax qabadkiisa ognahay soo codayno oo wasiino codka aniga aad baan idin tigmada gaw soo weere sida qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta leh aa waftiga soo dhaweeyseen oo hoggaaminayo jineer xildhibaan maxamuud saalax cabdi oo u sharxan golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo halgoorkii degmada ama deegaanka waxaan leeyahay waxaanu idiin wadnaa xusbi xaakimkii xusbi xaakimkii baanu idiin wadnaa waxaan uga jeedaa xusbi xaakimkii baanu idiin wadnaa ballanta aan la gashaan xildhibaan maxamuud saalax oo aan nin diin leh iyo ammaano halkii uu kula noqon lahaa oo dowladda abuu haystaa waxaan leeyahay codku filan buu haystaa waxaa laydinka doonaya haddayna gabsoonatiin inaa codka siisaan oo calaamadda godinta ku hubsataan isaga iyo dhammaan musharixiinta kale ee xisbiga golaha wakiiladana waxaanu idinku soo darnay maxamuud saalax cabdi maxamuud saalax cabdi iskama soo duurin dad baa ictiqaadsan inaanu iska soo qabannay marka xaqiiq laga hadlayo deegaanka garadag haddii matelan oo kale marka laga hadlayo saldhigga garadag cusbitaalka garadag tuulooyinkeeda oo dhan beraagaha laga dhisay isagoo aan xildhibaan ahayn buu xaqiiqdii dhisay waana dooni kartaan xaqiiq marka dhabniba laga hadlayo waxaanu isleenahay ha ka kordhiyo ciddii u dhinaydna ha u dhiso wixii uu ilaahay ugu soo dhiibo sidaanu u doornay waa sidaa xildhibaanka golaha baarlamaanka waa gudinta calaamada adakisaan guntu maba dhacdo sida xisbiyada hore la sheegay riyo horena madaxweyne way jirtay marka xubinta xildhibaanka golaha baarlamaanka maxamuud saalax cabdi isaga waa gudinta xildhibaanada kalena waxa weeye waa 201 ayay ka bilaabayaan marka 201 ilaa 209 ayay soconayaan iyaguna marka aad iyo aad idinku imaadsan waxaan muhiimka isku sii baraarujinaynaa waxa weeye si aynu waa inaan isu waayin waxa weeye inagu isma weyno magoo kunaa soomaaliya kalsoweyne iyo anagu isma weyno weeye annimi oo wafdi ahayn waxaanu ahay ragga codoona cod baan idinka doonaynay codka koowaad waxaa doonaya injineerka aad taqaaniin ee amar aafacaasateen ceelasha idiin qoday ee maxamuud saalax intayda kalena golihii dagaanka ee degmada garadag baan u soconnaa annana codoon baanu nahay haddeer waxaan idin leenahay kaadharkuun yaa inaga lumay ee codka noogu bura kolle waa noogu buraysaanay aadoo mahadsantihiin waxa weeye xildhibaankaynu wadnaa deegaha garanay sare maxamuud saalax oo kulli haraan loo sheegay waxaan filaynaa inuu noqdo lulihii geedka wax inooga soo ruxinaa birdaha markaa dirlaanta laysku taagan la romaru way ka soo daataan oo waa wada garanaysaan dadku say wax fahmayaan baa runtii loogu sheegaa marka laanta laruxo way daadataa kii ka soo dowladda ka soo daadin lahaa baan ku filaynaa insha allah kuna malaynaynaa waana ku guulaysanaynaa kulmiya haddaan firad u taago waa xisbigii waxqabadka waynu garanaynaa fadhi yar 10 sanood ka hor siday ahayd maantana heerka ay taagan haddii biyogelintii ay tahay biyihii baa la geliyey haddii ay tahay iskuulkii waxbarashadii ay tahay 10 sano ka hor wax iskuulaayo ka jiray maysan jirin maantana heerka aynu marayno hadalka soo afmeeray ayaa u mahadceliyey shicibka deegaanada oo lugta soo dhigay sida ay ugu helay iyo wax ka beddelka dalka annaguna wafdigaygu way ka warrameen waxaanu isla garanay oo isla ognahay inaynu codka ku hubsanno musharaxiinta xisbiga kulmiye ama baarlamaanka ha noqoto ama deegaanka ha noqotee waxaan ku noqonayaa hadalkii waayeelkii hore ay halkan ka sheegeen waxaa la yidhahdaa dowladdu waa geed, waa geed midha leh, waa geed weyn. Xilalka hadday wasiir tahay, hadday tahay ogaasime, hadday xubin baarlamaan tahayna waa lulayaal lagu lulanayo. Lulahaasi qofku waxaa jira qof aan garanayo sida uu lulaha midhaha ugu soo daadiyo. Waxaa jira lula gaaban oo aan gaarayn. Waxaa muhiima oo waxaaba kasii muhiimsan inaad hayso meeshii la lulayay, meeshii midhuhu yaallan inaad haysid. Waxa weeye waa dowladda, dowladdana waxaa heli kara oo warkeeda heli kara cidda ka tirsan xogogaal u ah xildhibaanka ka sharaxana. Haddii aad la yidhaahdo haddaad soo saartaan oo aad anigay deemaysaan, haddii aad la yidhaahdo inaan idin deemoogo oo aan insha allah wixii aad idinla qaban karo idinla qabto oo laydin sameeyo baan insha allah aan ilaahay aan rajaynayaa. Waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno xaaladda
iyo xafiisyada xisbiga iyo aanu ka wareelno inaanu dadka u nimaadno inaynu isu sii aragno iyadoo muddo dhow ay bilaabmi doonaan kaambeynadii waa aynu kaambeynka waxdana ka dhigi doonno haddana waxa maanta intaan hornaha inaan noqonno waa daruuri bay noqotay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaanu dhammaantayo sidnaa ama farrintaanu sidnaa waxa weeye waxaanu nahay annagu xisbi xaakimkii waxaanu nahay xisbigii talada hayay waxaanu nahay meeshii waxaanu siyaasadda looga shaqeeya ama siyaasadda waxa loo galaa in baahiyaha aasaasiga dowladda laga qabsado oo ay dowladdu meeshaasi u qabato hadday iskuul tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay waa ballami karnaa beritana waa isku soo noqonaynaa waxaynu ku ballami karnaa waaynu ku ballamaynaa inaa idinkuna codka damaanad qaadaan aniguna aan damaanad qaado waxay u baahan tahay ee dowladdaa ku xidan haddii aan la yidhaahdo astaanta waa gudinta qofka marka aan garanayna wuxuu odhanayaa gudinta inay calaamadii waa la calaamadinayaa codka halkaasu ku ballanayaa insha allah wixii dambena waa ku wada xisaabtami doonaa oo idinka hortiin ayaa niman doonaa aynu ku xisaabtami doonaa aynu ahayn waxaan noo soconaynay waqtigii horelaa laba gaadhin waxaan noo soconaynay inaanu xafiisyadii iyo soo marno aanu dadka dee soo xogogaal noqonno aanu soo marno gudheelina dee beliyaanu marayna bay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan dee dhinacyadaabay ka mid ahayd waxaan idinka codsanaynaa horta marka hore inaa codkana siisaan codka aanu idinka duleyno waxaan sida raggii hore sheegeen ee iga horreeyey waa Raanin Maxamed Ruwan.